الوقت يقو هاري وقليل هشتان يقهو ما دليل تاقي مباهني عني دليل نون تكو صوفو سنجويل وبيت كو صوفو بوسي بيل علمي ببوكو يعلى بلع هبقو هادي بلغ بلغ بلد نسوتك نو فلغ فلغ نوت بعد كشمان تنها دلغ دلغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دا قيمة هي قدر انتهي قمضانو ملقستو الضعفها عالم كاديقة دا ونسسكستو مغالكي كوسو قاربا وعن او وناكسن هذا دايكو لنكا يقولت سابقتو محن كاعسنين تسكريبتي سارتو السين الشرقلسو وليبا آدلاكتنا سارتو وليبا كومنتي عافمات غبين ويحي فكر كاقا حقوه سيقلسو وداكتو هذا بس عادي الله صورة فأمي مالمي يقدم بيجي وحى هذا الحين تودي براها برشتها كسوة للعبن السيئي ولي بهيسها كرباشكا إلو قاضايو ولي بقلي البليل يا سيكي كاسو هبلا الصومالية سواف لقادي اما يسو عاين سيو دي جريقو ودي جوغا كواسو هيسو اي سو عربابين هبلا بدن سيدا والح والح ايو ولي بقوارا فرتون بالبالاركا ماريش يو ولي با هبلا فرابدن وكالي سيدا مسوال kuwa soo ay yaflagaa daawada ay soo mariyeen iyo waxa dhaqanka ugu ku ah maba jirto in aan Soomaaliyeed u la soo caayo balse waxa ay ugu ku noqotay qofnaan oo markii ugu horeeyay soo caayo habla Soomaaliyeed kuwa soo waliba adabadooda maxabadkooda soo sheega ama heeska soo dhiga taas oo ugu noqotay waliba noqotay waxaan hore u dhicin ama kaag la yaabnaa ay ku noqotay dadka baraha bulshada isticmaala haddaba fanaaniin fara badan kuwaas oo soo karbaashay ayaa heesooda ku soo qaadan iyo labadan qof oo carabaabiyeen Aliil Baliir iyo waliba ninka loo yaqaan CK kuwaas oo hablaha qalad ka galay waliba cayaab lagaadeen hawada u soo mariyay haddaba dad iyo badan ayaa ka falceliyay waxyaabaha foosh xun la ay kula dhaqmeen hablaha Soomaaliyeed iyagoo saacadii la soo dhaafayna si weyn loo hadalay kuwaas oo heeso kala duwan oo raabo loo qaadiyay sida heesani mikaal degaysanaysan hordhaceed iyo weliba kuwii horeba iyo gaaf laga adoocay iyo weliba waxyaabahan munaasib ahayn hawada u soo maranaya hablaha ayaa dad iyagoo dhan ku tilmaamay dad fanaaniin isku sheegaya kuwaas oo hablo caaya inay u gubtay horena aan loo maqlin balse ama kaag iyo la yaab ku noqotay dad iyaga isticmaala baraha bulshada kuwa reactionada iyo weliba bixiya oo iyaguna soo qaadanayay lana yaabay waxyaabaha meesha ka socday siday wax leeyihiin antara baqashka iyo waliba heesta xun ee waliba cayda iyo aflagaadada ka dhanka ayaan ahayn waxa waliba ay ku jirto tix iyo waliba waxyaaba macmacaan ama ereyo wanaagsan ma laha tix iyo iidaan ma laha wax aad ku qaadato balse waa cay la xamaysan kuwaasoo waliba ay wax galgaraaceen haddaba dadyo badan faraha bulshada isticmaala ay ka falcelinaya kuna tilmaamay meel ka dhayn hablaha lagula dhacay weliba cayaa aflagaadaan geed isku soo toosin taasoo aanay ka garaabin ilaa haddana ay ku socdaan haddaba karbaashida ayaa soo badan ee kuwaasoo hawada loo marinayo hadday tahay heeso raaba iyo hadday tahay komentiyo iyo hadday tahay afba waxa ay ilaa hadda qirinqiir ku jiraan weliba daaha dabadiisa ay ku wada jiraan labadoodii iyagoo oo yaaban waxyaabaha ku dhacay ama waxyaabaha ku socda haddaba qof kastoo hablaha ku gafaba in sidan loo galaya wanaagsan barnaamijka waxaan idaa diin yaani waa muumin.